may ahayn in maanta loo cadaadiyo qoraal yar oo facebook ay ku soo qoreen iyagoo ay joogaan kuwo ka dembi badan oo waxa weeye soomaaliya inta joogi jireen somalilan kasoo horjeed jiray qadiyadeeda. Xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaridka ah ee Uciid Maxamed ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland, waxaanu ka codsaday in la sii daayo wariyayaasha iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldam samafalaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi xogayo: waxaan jeclaan lahaa in Cabdimaalik la soo daayo oo ka mid noqdo waxa weeye 360 ka madaxweynuhu caafiyey. Markaan ka imaado Cabdimaalik warbaahinta, qaybta warbaahinta, warbaahintu saddex waxa weeyaan saddex wariye xiran ilaa imika saddexdaa wariye haddii arrinkooda dib loo fiiriyo oo waxa weeyaan loo galo waxa weeyaan waxay soo mareen taariikh badan bay ayay soo mareen oo Soomaaliya la soo mareen. Waxaa jira taariikhda warbaahinta marka laga waramayo Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay ama ay ku tiirsan tahay waa warbaahinta, oo haddii maanta aanay jirin warbaahintaasi Soomaaliya ma jirteen. Tan iyo dalka markii lagu soo noqday burburkii iyo ilaa iyo maanta oo 2020 la marayo, warbaahintu waxay ka qayb qaadatay muuqaalka Soomaaliland iibgeynta ugu weyn bay ka qayb qaadatay, oo dunidu kuma ogaateen haddii aanad warbaahin lahayn oo waxa ogaa inay bandhignaateen dunidu kuma ogaateen. Warbaahintu iyadaa soo gacan qabatay, weli dowlad may helin, weli agab may helin, weli may helin wax tayeeya, may helin waxbarasho, may helin, may helin goobo waxa weeyaan wariyahood wax xanuunsada caafimaad loogu talagalay, may helin oo kooga xanuunsada waxa weeyaan saas u serious ku noqdaa. waxa weeyaan warbaahintu wax badan bay soo martay oo dalka la soo martay. Marka maanta may ahayn in maanta loo cadaadiyo qoraal yar oo facebook ay ku soo qoreen iyagoo ay joogaan kuwo ka dembi badan oo waxa weeye Soomaaliya inta joogi jireen Soomaaliland kasoo horjeed jiray qadiyadeeda. Maanta maan filay in wariyayaashu ay ku nagaadaan jeelka iyagoo kuwaasi jooga oo la cafiyey oo warqadda cafiska laga aqbalay. Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, adigu waad naga nasiib badan tahay oo waxa weeyaan dowlad waxaad heshay quwad leh, madaxweyne waxaad heshay adigu waxbarasho tayo laad heshay, waxaad heshay madaxweyne markaas waxbarashada dhamaysatay scholarship dibadeed baad heshay, waxaad heshay madaxweyne adigu markii aad waxbarashada dhamaysatay shaqaad markaba heshay. Halkan Soomaaliland baa la dhahdaa qofka mustaqbalka leh dhalinyarada waxa weeye mustaqbalkeedu mugdibu ku jiraa. Waxa weeyaan yaa la tirsan khaladaadka wariyayaashu ay galeen ee kooban ee nafaca dalka ay u galeen. Waxaan soo jeedinayaa in xukuumaddu ay ku dadaasho xadhigga wariyayaashu waxba ma soo kordhinayaan, waxaan caqabad ahayn iyo fool xumo aan ahayn iyo dunida si kale ku aragta mooyaane waxa weeyaan waxa la soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda farinta u diray waxa weeyaan maanta waxa weeyaan baritoole waa iid bay u badan tahay in nimankaas waxa weeyaan xukunna waxa weeyaan kuma dhicin waliyo cafis ma yeelanaya. Ramaanta hadduu lahayd ma marka naga baxdo waxa weeyaan in si shuruud la'aana wariyaasha loo soo daayo, xorriyadoodii loo soo celiyo. Cabdimaalik Muuse Coldam waa wuxuu ka mid aysna qayb ka mid a wariyaashii weeyaan, waana samafale. Mar haddii maxkamaddii isna wax ku weyday waxaan soo jeedinayaa isaga laftarkiisa in xorriyadiisa imika dib loo soo celiyo oo ka mid a uu ka mid noqdo kuwa la cafiyey ee cafiska qayb qaatay. Rabilaa Axmed Diriye, Telefishinka CBA TV, magaalada Hargeysa.